taa waxaan kaga tagayaa hadalkii munaasabada waxaan jecelahay fariin ka baxsan inaan u diro guud ahaan bulshada gobolka Sanaag taasoo ku aadan xilligan aan ku jirno ilaahay waxaanu ka sugeynaa xilligi roobka oo qaarkiin ay noo bilaabmay qaarna aynu maxaan ku idhaahdaa sugeyno hadii ilaahay idmo maalmaha soo socda sidii aynu alla uga baranay ilaahay waxaanu ka baraynaa raxmadda inuu madaradeeda iyo dhibteeda inaga hayo mid waasaca oo maxaan ku iraahdaa naxariis iyo nabadgelyo horseed u ahna inuu ilaahay inooga dhigo marka hore ilaahay baynu weydiisanaynaa marka labaad waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag inay guryaha jilicsan iyo meelaha togogaaba ay ka diyaar garoobaan sida la saadaalinayo ama wasaaradda beeruhu ay baaq ku soo saartay wiiggii dhammaadayna waxaa la rajaynayaa inay roobab culculusi ka dii doonaan gobolka haddii ilaahay idmo ilaahay baa awoodda leh balse innagu ku talagalka iyo niyaddaynu gashanaynaa haddii ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Sanaag inay u diyaar garoobaan oo guryaha jilicsan ee laysleeyahay way ku dumayaan iyo meelaha togaga ah ama daadmareenka ah iyadana in laga diyaar garoobo oo niyadda lagu hayo taasaan fariin ahaan bulshada gobolka Sanaagna u diraynaa aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waaw asbuurkiisu fiican saaxiib wadkeeshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20